waa kuma Muqtar Robo. Halkee ayuu ku dhashay? Aqoontiisu waa heerkee? Sidee lagu bartay isaga? Meeqa dagaal ayuu ka qayb galay? Dabeecaddiisu waa sidee? Sidee lagu soo qabtay iminka? Hantisa ma leeyahay? Inta muuqaalka ayaa ku daawan doonta ee koor fadlan page-ka like dhe. Follow-na na soo dhe si maalin waliba aad noola socoto. Maasanid magaciisa saddexan waa Muqtar Robo Cali, sidoo kalena loo yaqaan Abu Mansuur. Wuxuu ku dhashay Xudro sanadkii 1969. Muqtar wuxuu qur-aanka kariimka ku bartay dugsi qur-aan oo ku yaala gudaha gobolka Bakool, kadibna wuxuu barashada diinta ka sii watay masaajid ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Sanadkii 1990 wuxuu shareecada ka bartay jaamacadda Khartoum ee dalka Suudaan. Sanadkii 1996 wuxuu saldhiggii ugu horreeyey ee xirfadnimada tababarka maleeshiyada ka furtay gudaha Xudur. Sanadkii 1998 wuxuu hogaamiye ka ahaa dagaalkii Gedo ee dhexmaray dhaqdhaqaaqa maleeshiyada ee ka dhanka ciidamada Itoobiya ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. 2001 ilaa 2002 wuxuu u safray dalka Afghanistan si uu tababar ugu soo qaato, wuxuuna ka soo qayb galay dagaalkii Afghanistan ee ka dhanka ahaa ciidamada Mareykanka. 2002 ilaa 2004 waxaa la rumaysan yahay in Scandinavia uu qaxooti ku ahaa, gaar ahaan dalka Finland. 2006 waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka mas'uulka arrimaha amniga ee gudaha ee ururkii maxaakiimta Islaamka. Sanadihii u dhexeeyay 2007 ilaa 2013 wuxuu soo noqday hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab iyo afhayeenka kooxdaba. Sanadkii 2002 Mareykanku waxay ku dareen liiska dadka argagixisada ay doonayaan, waxaana madaxiisa la dul saaray $5 milyan Mareykanka. 2013 wixii ka dambeeyey wuxuu ku sugnaa deegaano ku yaal gobollada Baaye Bakool oo qabiilkiisa raxweyne ay degaan, kadib markay isku dhaceen hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Guudani oo loo yaqaan Abu Zubeyr. Horaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in liiska argagixisada ee ka saartay Muqtar Robo Cali. Go'aanka Mareykanka kadib, Al-Shabaab ayaa bilaabay ugaarsiga si ay u qabtaan ama ay u dilaan Muqtar Robo. Bilowgii Agoosto 2017, dagaalyahan hubeysan oo ka socda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Abal oo fadhi u ahayd xilliga Abu Mansuur. Isla 2017, Muqtar ayaa si rasmi ah isugu dhiibay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. 2018, maalin Khamiis ah ayaa sheekha wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isla 2018, ciidamo loo diray Itoobiyaana ayaa Robo gurigiisa ka soo afduubtay diyaarad qaasana xamar ku keenay, kadibna waxaa loo gudbiyay xarunta nabad sugid ee Soomaaliya. 6 bil kadibna waxaa loo gudbiyay guri kale, ilaa maanta uu xabsi ku yahay. Inta waa hordhici sheekada Muqtar Cali Robo. Markaana aan u gudugalno noloshiisa gaarka ahi, dabeecadiisa Muqtar Cali ayaa dabeecad ahaan nin furfuran, sheeko badan, wuxuuna aad u jecel yahay dadka sheekada badan. Shaqooyinkii gaarku waa isaga. Muqtar ayaa ka soo sheekeeyay shaqo waliba oo qof bini'aadam isku dayi karayo, yaraantiisana ma ahayn dadka shaqooyinka yaryar ka faana. Balwadiisa Muqtar Cali ma isticmaal qaada ama sigaar. Balwadiisa ugu weyn ayaa qaraha, sidoo kalena wuxuu aad u cabaa biyaha caadiga. Hantidiisa Robo, hantidiisa saxda weli lama hubo. Ee xagga lacagta, kaliya uuna waxaa la isku raacay inuu guri ku leeyahay xamar, beedabo, kismaayo iyo jilib. Maxaadan kale oo aadan ka ogeyn Muqtar Daawade? Wiil uu dhalay ayaa gacan yar u ahaa isaga, dagaalna ku dhaawacmay. Sidoo kale Muqtar ayaan ahaa weligii hogaamiyaha keliya ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee ugu furfurnaa xagga dabacsanaanta, sidoo kalena waa ninka keliya ee cid waliba la dhaqmi karaya, fikirkiisana dadkaana ku caburin. Ku mahadsanid la jaanqaadka sheekada Robo. Aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb siina sheergarey. Mahadsanid.